Alhamdulillah ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabadan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay mudane Xasan Shiikh Maxamuud mudane madaxweyne ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu ilaahay ku fududeeyo xilku waa meerto shan sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay xog badan aad siisay faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey maantana waxaan kugu wareejiyey sidaas oo kale xog aad u farabadan iyo faylal aad u farabadan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan ciidanka qalabka sida waxa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray shantii sano la soo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u farabadan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan shan kun oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga horeeyaan ciidanka uga horeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa si ugu dhaqsi ah badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ee dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sida adigu igu wareejisay shan sano ka hor aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid aysan wax isbedel ah aysan ku dhicin arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhammaatay sanadkii la soo dhaafay oo halkaas runtii aan ku guuleysanay waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba inaba ha yaraatay sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan annagoo haysana sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Soomaaliland waxay ahayd qadiyadda Soomaaliland waxay ahayd iyo arrinta Soomaaliland wax soo jiita maayey oo madaxweynihii ka horreeyey aad ka dhaxashay adigana aan kaa dhaxlay iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay qaramada midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Council-ka aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka doorashadan aan u gelayno 2024-ta si aan maxaan ku raadan u fariisano kursigaas 2026-ta taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxalreeb aan uga tagay ummadda Soomaaliyeed bacdama aan laga joogo 2011 ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonay xubin ka mid ah hal mar kaliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargo iyada nafteeda kugu jirta. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn number aysan lahayn haddii waxa weeye security wax u dhimaysa
dhinac walbay dhibaato u tahay marka arintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhamaystirto arinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey faylasha aan ku siiyey waxaa ka mid ah haddeen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aada soo bilowday oo aada heshiiskaas 2016-kii adigu aada la gashay World Bank iyo IMF-ka annagana 4 marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay oo insha allah hadday hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aada wadayso dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiicanay tegayso oo dalka laga cafinayo deemaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay arrimahaasoo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan iraahdo waxaan rajaynayaa insha allah in maxaan ku raaxay ilaahay kuu fudeeyo shacabka soomaaliyeed ama dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo 5 sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen waxaana rabaa inaan la dardaarmo aan ku iraahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud inaad la shaqaysaan doorashadii way dhammaatay hadda waxaa la galayaa waqti shaqo shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanayaa ummadda soomaaliyeed saas darteed inaan ku garab galno aan u midowno aan ku taageerno maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer aad u faraweyn saas darteedna hal qof iyo 2 qof waxba ma qaban karaan shacabka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan madaxweynow aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo gacan kuu siiyo heer walbaba insha allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu ilaahay kuu fudeeyo بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحونا سيدو الشيخي ما انتوا مالين او تاريخي او اوباهن ان ادي اد لو حصل لو حسوس مدحونو سير ترتيبة او نظام ايو يقولي جي حلكة دوكومنتياشا ايو مشاريع ذا فايلشا واوين oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhri doonaa wada fiirin doonaa wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayeyna dabcan walaalkay waa joogaa dibaan ula noqon doonaa waa weydiin doonaa laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha sida ciidamada amniga khaasatan waa run ciidamada ERITREA jira muddo dheerna way naga maqnaayeen waana wiilasheennii waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan waa ciidan soomaaliyeed dalka soomaaliya iska leh qofna ma lahayn dal kalena ma laha taasi waa halkaas inaha kaloo dhanna deen cafintu way soo socotay haddana way socotaa waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aada loo rajaynayo inay ku dhammaato kuna dhammaan karto waana ka shaqaynaynaa haddii alla yiraa inay ku dhammaato wixii dan soomaaliya oo dhan waxaana intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado madaxweynuhu waa mahadsan yahay waana oday soomaaliyeed waana la joogaa meel kasta uu joogo ilaahay idinkiisa waana la tasho doonaa waana muxuu ahaay iska warqabi doonaa haddii alla yiraahdo xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay madaxweynuhu dal ha joogo dibad ha joogo inuu xoogaal dalkan u noqdo wixii qadaayaad aho waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xoogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii alla yiraah sida uu madaxweynuhu u sheegay aniguna waa codsanayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa ka taageeradiina idin weydiisanayaa kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa sidaad horeba iigu taageerteen madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay howlaa noo taallo howlaha waaweyn faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlayo dhan haddii aanay dadka soomaaliyeed u wada guntanin howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lugo qofku mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa ra'yi waa curin karaa waa keeni karaa laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago madaxweynaha keliya maaha dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan aad iyo aad ayaan mar kale ummadda soomaaliyeed ugu mahadcelinaya madaxweynaha noo aadan ugu mahadcelinaya madaxweynaha maadsantaa allah ku dhow waa mahadsanta
Thank you.